ان يكون هناك اشخاص يجب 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 ان يكون هناك اشخاص تلادو كل وابنام بحنا إلا عن عدالت كينا إلا عن كينا حقوق الديجان كينا وأين أبنام بحنا أبنام بحنا صوب بالله دواي صوماليا مال قصدي جوعان أنا قاعد نعلم أوبا عنا هاي ضدك قبل كمان عندي رؤوس شبه عنا هاي ما لما هو قارس كرو سراكيشين لما هو قارس كرو سيمبلو شالا وحيل كهايو ترى دوريا نقل حري وويل كلا قرابي قبتك المعي ورسالة بيكسها وحصل الله بيكسي دولتي ما مقالة waxa socota qabanqaabadii ugu dambeeyay lagu doonayo in lagu aaso meedka Sayid Cali oo kamid ah saraakiisha ciidanka dawladda balse lagu dilay magaalada Muqdisho aaska loo sameeyo marxuumkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii saacadii la soo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen eelada marxuumka saraakiil ka tirsan ciidanka NISA iyo sidoo kale xilibaan xaalole oo lagu go'aamiyay in maanta la aaso meedka Sayid Cali Cabdi Cade oo kamid ah saraakiisha ciidanka xogga dalka isla markaana ciidamada ka tirsan hay'adda NISA ay ku dileen magaalada Muqdisho aaska meedka sarkaalkan oo sidoo kale iimaanayo kadib markii aabaha dhalay Sayid Cali uu qaatay diyo isla markaana taas ay keentay in meedkiisa maanta lagu aaso magaalada Muqdisho Sayid Cali ayaa waxa uu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray kadib markii ciidamada ka tirsan NISA ay ku weerareen xilli uu galayay guri uu ka deganaa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir isla markaana dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi uu u geeriyooday waxana uu ka mid ahaa saraakiishii lagu soo tababaray dalka Eritrea kana qayb qaatay howlgalada ka dhanka Al-Shabaab iyadoo sarkaalkan uu ahaa mid ka soo laabtay howlgallada ka socday deebo ka mid ah gobolada dalka isla markaana xilli uu galayay gurigiisa la weeraray ilaa hadda lama oga ujeedka rasmiga ah ee ciidamada NISA ay u weerareen sarkaalkan iyadoo ilaa hadda aan la ogeyn sababta ka dambeysay weerarka sarkaalkaasi lagu dilay weyna caraysan ayaa dhawaan magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedaan dilka sarkaal Sayid Cali oo ku baxay gacanta ciidamada ka tirsan hay'adda NISA waxana dadkaasi markii dibadbax ay dhigeen ay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno ciidankii ka dambeeyay dilka sarkaalkaasi balse waxaa lagu guuleystay in gabi ahaanba arinta la qaboojiyo isla markaana lagu qanciyo ehelada iyo sidoo kale aabaha dhalay Sayid Cali in ay qaataan diyo isla markaana sidoo ugu dhaqsiyaha badan loo dadajiyo aaskiisa kasoo baxa jimco sabti ahad isniin talaado kulli waa barnaamijayna ilaa aan cadaalad keenna ilaa aan keenna xuquuqda deegaankeena waa inaan barnaamijaan soo bilowdo way waxaan ka dhiideynaa horti waxa la yiri dad aan qof u kicin ma kacaan ana idii kacoon nin dhalinyaro soo baxa anaga wiilkeen maxaa lagu dilay wuxuu ahaa sarkaal soo shaqeeyay shan sano waddanka maqnaay baad dilaa lagu dilay waraa madaxweynihii aan reesu saari aan gudoomiyihii gobolki aan reesu aan waddanka aan sarkaal malimiya xilibankayga aaway maxaa Sayid Cali lagu dilay way ogtaa dawladda gurigiisa lagu weeraray maxay ugu hadli lacadahay talaajo ku jira waxaa weeraray ciidamada ciidamada nabad sugida ee alfi gurub aan weerareen ma ka weerareen ma ka sayfar ma yaqaan sayfar aan weerareen haddana asa dhaawac aan dal qaaday asa hadana baawurka saarnaa xabada loogu sii diray